kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tiinba waxaa la soo gaadhay minti aan idiin soo baahin jirin war wixii naga soo gaadhay deegaanada soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad adaan oo kala socotaan istuudiyoga dhexe ee gobolnimo TV ku leeyahay magaalada Hargeysa warka wax idinla socodsiin doona hadduu rabbi raalli ka noqdo anigu waa maxamed muuse cabdillaahi jeesto qodobada warka ugu door ka roolana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee injineer Faisal Cali Waraabe ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa eedeymo u jeediyay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka gobolka Gebile ayaa hortagay golaha wakiilada Soomaaliland warbixin ayaan idinka aynaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Gebile iyo maayirka magaaladaasi dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in la dedejiyo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roolle haatana ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan